السلام عليكم أصحاب القالية واسمع ليش بروجرام وإذا له ماله ناسن بدنا دتك بدنا مركة موبايل كود مسحان أما موبايل كود لقى حاضر وحاسكو درس أنت علاه بدنا أي كمديه إن فريمه واتس أب كقف كاسي وكلمان وحاليا بيني وصل لابتان دتك وكل هاللي جري واتس أب لكن وح حقيقة دتك يوح يكش كاستين إنه يلومي دونان هذا هو حرف فيه إن كنت سيوف رسمه فوق تاس أو كوسا ليس هذه موبايل كاي على جحل علىك ومكانة أم وحكة لأكود عن إن فريمها قف كأي أديج أدو سويدا سبتين إنسان كالمين هذه في ذلهين هذه صورة يسدوك هذه قرالة أنت بقى عمله مدونان وحنا كوكا يصدونا هو ذا إنه هذه حتى موبايل كان لجح هذا أم حتى هذه موبايل كان عسكب بدلنه دب أسرع شكرنا فريمها عسي waxaan fiidiyo ku tusidoonaa fariimada dambe inaysan kaaga lumin WhatsApp kaaga hadii isbeddel ku yimaado ku soo dhawaada barnaamijka aan ku tusiyo farsamada isku soo noqon waxaan saaxiibyal wa markii la ismaaciil program inta aan farsamada ku soo tusin kor waan filayaa horanta fiidiyo inaad ka heshay fadlan fiidiyo la garay lana wadaag asxaabtaada way iga xasuusinay aan ku tusiy bal farsamada iyo qaabku eegtaa saaxiibyal aan ku tusiy markii koowaad waxaad tagaysaa WhatsApp kaaga markii WhatsApp kaaga tagtay sidaan oo kale saddexda dibcood kor ayaa taabanaysaa saddexda dibcood markii aad taabato kadib waxaad ka sii dooranaysaa settings markii aad doorato settings ee ku soo baxay qaabkaani waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay account waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay chats kadibna waxaad ka sii dooranaysaa halka ay ku hoose ay ku qoran tahay chat backup sida halkan ku muuqato qaybta WhatsApp waxa uu leeyahay liraada Google account Google account ayaa ku xiri kartaa adigoo isticmaalaya Gmail kaaga ama email kaaga waxa aad taqaanaba Gmail kaaga email kaaga aad ku xirto waxay fududeynaysaa in xogtaada lagu keydiyo Google Drive xitaa haddii mobilka uu kaaluma ama WhatsApp ka iska deleedo xogtii dib ayaa laga soo celinayaa iyadoo laga soo celinayo Google Drive si marka aad ugu xirto WhatsApp kaaga waxaan ku leeyahay marka koobaad qaybtan Google account taabo halkaani ani hadda waxa ii yaala laba Gmail adiga gmail ka ku yaalo oo kaliya ku dhufo marka ku dhufato meeshan waxa qoran authorization waxa ka dib uu dhameynaya qaybtan kore ee qoranta backup to google drive ma waxa ku bigreysa xogteega ama ku backup gareysa xogteeda google drive ka waqtiga adiga ayaa kala door kara daily ma lagu update backup gareena only when I tap backup marka adiga taabato oo kaliya asbuucle bille waxaan ku doorbidi lahaa inaad taabato daily sababta ah maalinta soo socota iyo maalinta joogtaba waxa dhacaya mowjid hagaag marka inta taabato kadib qaybtan include videos ani waa iska xiray hadii aad taabato waxa ku soo celin doona oo ku keydin doona videoyasha marabo in videoyasha aniga aan keysado laakiin adiga hadii aad rabto inaad videoyasha lagu soo diri xitaa aad keydiso ama kuwa aad dirtaba waa lagu keydin doona adigu taabanay include videos aniga mar waa iska xiraya qaybtan kale ee qoranta backup over waxa waa markii la backup garee karo ama la backup gareenayo internetka la isticmaalayo mar walbo waxa taabtaa wifi or cellular sabtu haytay waxa u taagan tahay internetka caadi ah wifi ga ah iyo sidoo kale mobile data labada midka aragtid ku update garee hagaag saaxiibyal marka inta sameysay kadib waxa taabanaysaa buttonkan ee ku qoranta backup kadibna backup ayuu sameynayaa maalin walba kaagama baahna asiga SDS update garee karo sababta waxay tahay halkan ayaa waxay ku qoran tahay daily adiga ayaan ka dhigtay daily hadaa ka dhigtid weekly asbuucii hal mar ayuu backup sameeyaa doona waaga saaxiibyal waan filay inaad farsamadan ka heshay saaxiib hadaa taqaan saaxiib badan oo runtii dhacdaan haysto halka hoose faalada ugu yar sidoo kale waxaan kaa rajaynayaa inaad sidaan kula soo wadaago oo kale aad ula wadaagi doonto asxaabtaada si uga faa'iidaystaan waad ku mahadsantahay daawashada fiidigan waxay noo balan ah farsamadan iyo farsamo kale ka sareysa mahadsanid